honorable teachers, non-academic members of staff, parents and guardians, distinguished colleagues, invited guests, ladies and gentlemen. محد كقلم Educational Technical Center إيه مغالدة هارغيسة أيا حفلادة قلن جبينتها وقبتاي أرضي براتاي اللغادة إنجريسيغا إيو كمبيوتركا حفلادة نيوكاسو قيب قلن مسؤوليين مرتي شرف إيو والدين تي عروتو دو يقلن جبينيسي أيا وغهرين وحالكا سيكا هدلي قدوميها يسيدو كلي قدومي كوحيغينكا أبو بكر وحانا يدهدين لغادة إنجريسيغا علمي عصرغا هدى جوغنو وحا ويان فريهيدا سادرادد قف هذو ربو إنه وحاخريو أم واحد قرر وحاقوم يمسن عقباتكم قنية هدانو دافين أم فرها كفرن الباك هو الرجاء حوي يعني واللغدة اللغدة إنجليش لنا إمكا عالم هذا إن شو إنه واللغدة قوم يمسن قف في ربو إنه دبده بحاق على وحوي هو الرجاء الغحرة يا حوي يعني اللغدة إنجليش تا إن قف في كلا ربع إنه شقاء تبع أما أورجانيزيشن هذا عالم جاك شقاء يدو نحويا لغة إنجليزية أيوة باهنتها هاي زيادة رادد أنا كنت تحكي لنا باهدا شو ذو قبته لغتها وحن كان لي يا تكنيك هذا كبا سول كان كاتو كه قبتر عادي ذا إني لغة سكيلس كلا باهنا أسكيلس لسان مدي ركوبان غايبة هاي كم تاي محوها إنجليزتو وحكم بذا غيبت حسنا نمس كتران وردتو وليد هذا فكشنال إنجليش قرار وحكم الله بذا غيب وقارا يدو سبيقن كا غيب رايتن كا وقارا وليد هكا دم كرايتن بسنس إنجليش كيبا كتيرا غيبه كلا تكنيكال كا وحا يدو كلا لكان اتحامد عالمي ها انغو دياري عبدايدا يدو سكي لسكي هذي تاي سبيقن رايتن يريدين كي يسبيكين كيبا سيفي عالا ورسيو معلمين خبراتهم كأنني Allow me to specially welcome you to all to the 5th graduation ceremony of Kalam Educational and Technical Center. Indeed, I am most glad that we are gathered here to witness another occasion of this magnitude again. In the world of business, persistence and continuity are key components and we have demonstrated these over the years. However, we could not have achieved all we have or got where we are today without the support of you all. Today, I have come to offer you my words of appreciation and encouragement. We realize the important role which the English language plays on the global stage today. We know it is a key to many doors in the modern world. For example, your ability to speak and write in English may help you secure a good job, further your education outside the country, work in reputable organizations, and function linguistically outside your native environment. It is in recognition of this important role which the English language plays that we take our job seriously. We understand that by teaching the English language, we are not just teaching you a language, rather, we are equipping you with an essential survival tool needed to steer you towards the right direction in the future. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I welcome you all in the name of Allah, the most gracious, the most beneficent, to the 5th annual graduation ceremony of Kalam Educational and Technical Center. For more than 3 to 5 years, Kalam Educational Technical Center has become to demonstrate excellent in teaching of English language and technical courses. The institution has taught courses like functional English, academic writing courses, applied spoken English, IELTS, TOEFL, preparation classes, business English, English for doctors, English for managers, computer and laptop repairs, computer applications, CCTV, solar panel installation, among many others. Sidoo kale halkaasii waxa ka hadlay marti sharaf tii
iyo masuuliyiintii ka soo qayb galay iyagoo hadalada ku kala dambeeyay ayaa iyaguna waxa yiraahdeen oo mi ka iskuuladeenan iyo jaamacadeenan waxan wax lagu baranayaa oo dhamaantood ay ku baxaysaa casharadu waa luqada ingiriisiga qofkuna hadii aanu ka dhisnayn baiskii ingiriisiga waxa ku adkaanaya fahamkii waxaanu baranayo dabeedna waa tan aynu la yaabannahay dhakhaatiirteennan sidii ardayduba halgan ay ka sheegaysay dugsigan qalamna ka wasaarad waxbarasho ahaan waa dugsiyada horta ay aad iyo aad ugu hanweyn tahay waayo waxa ay qabatay hawl aad u muhiima macallimiintii ku soo tabacday ardaydan oo imika halkan inala fadhiya iyo maamulkoodii iyo waalidkaba iyagana allah ha barakeeyo miisaanka xasanaadka allaha ugu daro luuqadda marka la baranayana de waxaa laga bartaa cidda ehelkeeda ah matala inagu markaynu af soomaaligan baranaynay de marka aynu dhalanay wax luuqado inu qaani haba yaraatee ma jirto hooyooyinkeeda markii ayna umureen de waxba maynaan garanaynin luuqadda ingiriisiga waxay adyadooda horta ko waxa ay faa'iideedu kubaatay waa global communication access balaysa oo waxaa la yiraahdaa 1.5 billion dad ka badan ayaa dunyada ku hadla marka luuqad intaasoo baabishan ku hadlaya inaad barataa waa dareemaysaa waxa weeye dheerta iyo faa'iidada leedahay diin ahaan bay faa'iido leedahay ganacsi ahaan bay faa'iido leedahay nolol ahaan bay faa'iido leedahay nacaygu waa hooda maxamed iidaan kuna magac dheer hooda lamaanaha indhahala ahna gabadh aragga naafaka iyadiyo sawjkeeduba reer swidenna ah aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay maxadka qalam ay ka qalajibinayaan u bixii dalku aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aadna waan idiin hambalyeynayaa insha allah biidhnillaahi kariim kaalin weyn bay ka qaadatay baan odhan karaa aqoonta dalka maxadkan qalam waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda da'da yar ee runtii baratay luqadda ingiriisiga anigu waxaan ka mid ahaa ardayda wax ka baratay iskuulka qalam runtii waxaanan qirayaa inuu yahay iskuul xagga luuqadda aada ugu wanaagsan sidoo kale halkaasi waxaa aqoontoodii ku soo bandhigay ay barteen ardaydii ka qalin jabisay qalam educational and technical center Honorable teachers, non-academic members of staff, parents and guardians, distinguished colleagues, invited guests, ladies and gentlemen. I am happy to be part of this joyous occasion, standing before you to give this speech gives me a much pleasure, and I also thank the management of Qalam Educational and Technical Center. Good morning to you all. First of all, thanks be to Allah who made it possible for us to gather here today. Secondly, I thank the management of Qalam Educational and Technical Center for putting this event together. Today, we are gathered here to be awarded certificates for our persistence in learning the English language. Alhamdulillah to Allah for making it easy for us to learn and finish successfully. Today, technology has made our life easier and has given us so many facilities, which we could have never imagined before. Technology has not only given new spirit to development of human life, it has also brought it new heights of success. It has played an important role in the development of health, education, business, agriculture, etc. Technology is a scientific knowledge used in the production of things. With the advancement in technology, we all are inclined towards new tools and taxes. Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I welcome everyone here to this great occasion. Indeed, every milestone of achievement is worthy of celebration. Today, we are gathered here to participate in the graduation ceremony of Qalam Educational and Technical Center. And I am immensely happy to be part of today's graduate. I shall be speaking about an essential element of human existence, which is water. Water is important of human life. 75% of human body made up of water. So
every person need clean and potable water. First of all, I thank Allah for meeting us to this forum. Secondly, I thank the parents who worked hard with me and my teachers that taught me this knowledge. Good morning to everyone present here today, and it's a pleasure to stand for you all. ugu dambeyntii halkaasii waxa shaadooyinka lagu gudoonsiiyay ardaydii baratay luqadda ingiriisiga iyo kombiyuutarka sidoo kale halkaasii waxa shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay telefishinka CBA TV way mashaadii kariga Abubakar Ahmed Hassan إلى أحمد ديري CBA TV هرقيسه